Bismillahirrahmanirrahim. Maanta oo taariikhdu tahay December 20-keeda 2020-ka waa sanad guuradii 77-aad ee aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943-dii. Sanadkii la soo dhaafay waxaa ciidanka booliska ku tallaabsadeen horumar ay markhaati ka yihiin ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba. Guulahaas la gaaray waxaan uga mahadcelinaynaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurageliyey, waxaana suurageliyey ciidanka booliska Soomaaliyeed dhammaantood oo gacan ka helaya madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Munaasabadan awgeed waxaan halka uga hambalyeynayaa dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeenada alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo caruurtoodaba iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in sanadkan sanadkii ka dambeeya soo socda nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo xasilooni waarta. Waxaan Ilaahay naxariis weydiinayaa xubnihii naftooda ku waayay iyagoo u adeegaya shacabka Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeegyada xawiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u direyso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeega World Remit adigoo isticmaalaya koodhka 3-3.